maamulka gobolka banaadir ayaa olol nadaafadeed maanta waxay ka sameeyeen qaybo ka mid ah isgooyska soobe oo dhowaan qarax xoogan uu ka dhacay looguna magac daray 14 oktoobar seenaba maxamed aadan ayaa warkan inoo soo koobaysa ololaha nadaafadda oo bishiiba toddobaadka ugu dambeeyey maanta oo kale uu sameeyey maamulka gobolka banaadir ayaa toddobaadkani waxaa laga sameeyey isgooyska soobe oo loo bixiyey isgooyska 14 oktoobar dhowaan waxaa isgooyskani ka dhacay qarax aad u xoogan oo geystay khasaare kala duwan maanta waxaa laga sameynayaa ololo nadaafadeed oo gobolka banaadir uu soo qabanqaabiyey waxaana laga sameeyey dhanka kilomitir 4 dhanka buulxuube iyo dhanka banaadir nadaafadda ayaa waxaa laga kala sameeyey qaybo kala duwan iyadoona isgooyska 14 oktoobar ekisooba wadooyinka gala dhammaan koox kooxo ay ugu sameynayeen nadaafadda waxaa halkaasi ku sugnaa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho taabid cabdi maxamed halkaasi ayuu saxaafadda kula hadlay isagoona sheegay in nadaafadda maamulka gobolka banaadir ay diyaar u yihiin in bilicda caasimadda muqdisho laga shaqeeyo waxa uuna shacabka ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka ku yaala soobe oo burbur xoogan uu soo gaaray sida caadiga u ahaan jirta gobolka banaadir waxay u ahayd maalinta bilaha ee nadaafadda alxamdulilah saaka nadaafadda annagoo dhan maamulka gobolka banaadir iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan maanta nadaafadda qorshaheeda ka soo bilownay isgooyska lambar 4 ama kilomitir 4 ilaa iyo qorsheen wuxuu ahaa dhowr jeha la kala aaday ilaa isbitaal madiino qaybna waxay ku qornaayeen inay ka soo dhaqaaqaan lambar 4 ilaa ay soo gaaraan isgooyska ekisoobe ee hadda loo bixiyey 14 oktoobar qaybna waxay ahayd marka laga soo leexday ekisoobe 14 oktoobar ilaa ay la soo aado dan wadaagta hoos inay ka shaqeeyaan qaybna way gudbaayeen ilaa istaal banaadir kadibna waxay u leexanaa ilaa iyo waxay gaarayaan istaal madiino oo albaabka istaal madiino ayay maanta nadaafadda ka socotaa hadda meeshaan ku sugannahay waa masaajka caanka ah ee masaajka danwadaagta ee sarta soobe daris kale ahaaba sida aragtaan masaajka dhibaatada ka socota dhibaatada hadda ku dhacda waa aragtaan waa wada dumgabay ahaantiisa hadda maamul gobolka banaadir shaqadan uu ka qabanayaa in oo la garab istaago culimmada oo marka hore dhinac looga hagaajiyo oo dhagaxaantii kulli dhinac looga bixiyo marka intaas laga hagaajiyo kadibna insha allah anaga maamul ahaan ilaahay idinkiisa waa garab istaageenaa wixii dhisma ah wixii karaankeena awooddeenna ah bayd ilaahay wax ka qaalisan oo wax ka wanaagsan wax la gelin lahaa ma jirto inaan garab istaago ilaahay idinkiisa haddana yacnii waa ka jawaabnay baaqi ee noo soo diray yaraa masaajidka aad duunsan oo maanta waa ku soo leexanay haddana shaqadaasa ka socoto marka waxaan ummadda soomaalida ugu baaqayaa qof kasta wax ka qayb qaadan karaa ha ka qayb qaato bayd ilaahay wax ka qaalisan laga qayb qaadan lahaa ma lahan annaguna waa garab taagannahay dadka dhammaantoodna waxaa ugu baaqaa nadaafadda waa iimaanka barkiisa maanta dhowr meel oo ganacsiyaal hortoodaan hagaajinaynay ayagaa dhib gaara ilaahay u dhib yareeyo waa u sheeg ilaahay idin yaraa niri laakiin markaa ganacsigiina ku soo laabataan hortiina inay bilici nadaafadda sideeda ahaata ayaan kula dardaarannay annaguna bil kasta waa sii wadeennaa weliba meesha dhibta uu ka dhacay oo masiibadii qaran ee ka dhacday 14 oktoobar ayaa maanta ahayd diiraddeenna inaan kaalmeenno dadka dhibka soo gaaray oo aan awoodi karin iska qaadaan dhagaxyada aan awoodi karin iska qaadaan biraha oo tabartooda aysan ahayn u baahan inay baabuur weyn loo keeno marka maanta waxaan u doorannay meeshaan waxay tahay inaan dadka garab istaagno maadaama annaga aan dadka u adeegayno inaan qayb ka noqonno wixii ayaga culays ku inaan culays kala qaadanno nadaafaddana ka qayb qaadanno weli isgooyska 14 oktoobar ekisoobo waxaa ka muuqda sida aad u jeedaan burburkii uu geystay qaraxii xoogganaa ee ka dhacay dhowaan zeyna maxamed aadan somali cable isgooyska 14 oktoobar ekisoobe ee magaalada muqdisho